هوتيل كغوليد ايه مقالة حرقيسة وحلقو قبطي مناسبات بلاران او حسبيقا محافظك كلمية كقابلي حلبانا كسو بحي حسبيقا معاردك وطني كواسي او كسو جيدا دقمو ينكا قرلوغود ايه وادا مقو وغهرين مناسبات دا وحاكا لي ودوميها قبل كمرود جيح وقابل سان حسبيقا كلمية محمد إيد دنبيل او كسو جيدا degmooyin ka barlugud iyo ama qofna waahida ku hoodan heer ee ku xiran wadaamada go'o barlugud iyo waahidaas oo ku soo biiray maanta muxuu ahaa yaani xisbiga kulmiyeed waxaan leenahay ku soo dhawaada xisbiga kulmiyeed aad soo dhawaada ku soo dhawaada caasimadda dalka ku soo dhawaada gobolka Barnaamij Jeex waxaan leenahay gacan furan ayaan idin soo dhaweynaynaa runtii xafladeedu si rasmi ah ayay noogu furan tahay hadii aan munaasabadan in yar oo kelmada ah aan ka idhaahdo hore ayaan u odhi kolay meesha biyuhu isku guranayaan ama isku tagayaan nin ragga waa garanayaa doqon loo sheegi maayo waxaas waa arkaysa waa tusbax furmay oo maalinba ruuxayso noqonayso oo maalinba qol ogaanayso xaqiiqada dhabta ah ee jirta ogaanayso intaa kadib waxaa makarafka lagu soo dhaweeyay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maanta ku soo biiray xisbiga kulmiye waxaanay mas-uuliyiintaasi ka sheegayeen sababta ay uga imaadeen xisbigii ay hore uga tirsanaayeen ee wadani walow mucaaridkii uu noqday sidii uu ahaayeen mucaaridka loo yaqiinay aanu ahayn ee uu noqday cayn wareejin iyo mucaarid cadaawada ka muuqato iyo mucaarid masabid iyo dafiraad iyo ay ka muuqato mucaaridku waa inuu wax toosiya oo uu xisbiga talada haya toosiya qofku inuu wuxuu ka yimina sheego wuxuu yimina sheegaa wax weeye waa laga marmaa weye maaha looma baahna wakaano waa ka idinkana waa ku biiray kolay xisbiga wadani baanu ka tirsanayn xisbiga wadani dee wuxuu ahaa xisbi aada u ordinahoo dee ceelina weli siyaasadda aanu islaanin waxaanu aragnay markaan aragnay inaanu xisbi uu ceelina yahay markaan aragnay inaan xisbiga ceelinka hadalkiisa golaha mamnuucada waxaa ku jirtay markaynu soo baxnay insha allah kuma jirin haddii aan soo baxno guulaysano waxaan ahaa xusbiga wadani maantana waxaan ka tirsan aan u soo wareegay xusbiga kulmiye cali cabdulaahi maxamed kana tirsanaa aasaasayaashii xisbigii wadani isla markaana ahaa golihii dhexe xisbigaase ugu horreeyey iyo golaha dhexe hadeerba inaan maanta aan halkan ku shaaciyo ku caddeeyo inaan xubinnimadii xisbiga taydii xildhibaannimo iyo tii golaha dhexeba dhigo isla markaana aan kula wareego intaydaaba isla markaana aan kula wareego intaydaaba xisbilxaakimka kulmiye ay magaranaysaa ku soo biireen xildhibaanadii ugu dambeeyey degaanka wadaamagooyo qorlugud labadaa degmo kuna soo biireen ay ka soo digarabteen xisbiga markaa mucaaradka ee wadani kuna soo biireen xisbiga kulmiye xisbilxaakimka wasiirada wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta iyo xanaanada xoolaha cali xasan maxamed iyo cabdilaahi maxamed daahir cukuse oo hadalka iskaga kala dambeeyey waxay weji furan ku qaabileen xildhibaanada maanta ku soo biiray xisbiga waxaanay si dadban u weerareen hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani xirsi cali xaaj xasan waxaynu naqaanay xisbi mucaarada oo yidhaahda dowladdu waxba may qaban dowladdu way fashilantay dowladdu sidaasay noqotay dow annagaa idin dhaamay
ugu dambeyntii waxa munaasabadaasi soo afmeeray maxamed kaahin gudoomiye ku xigeenka koowaad ee xisbiga kulmiye anigoo ku hadlaya magaca xisbiga aad iyo aad iyo aad baan idin ku soo dhaweynaynaa waxaan leenahay ku soo dhawaada xisbigiinna ku soo dhawaada xisbiga ka mid noqonaysaan ku soo dhawaada xisbi taladii saare ciidamadii ka lahayn باتري كوسار محمود تلفيشك عالمي جاي ستار حرقيسا